aaradka kenya oo cayimay xilliga ay qabanayaan debadbaxyada ay sheegeen in ay qaban doonaan ra-iisul wasaare dr abiy axmed ra-isul wasaaraha dalka ethoobiya oo sheegay in madaxweyneyaasha deegaanadu ay tegi doonaan toddobaadkan inagu soo wajahaan deegaanka tigre duhur wanaagsan daawadayaal idilahaantiinbaa kunan soo dhawaada warka duhurnimo ee shakaal t v oo idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada jigjiga ورك وحاو ديارة إنو يدل السعودسياني يا عيانا عبد الرحمن معارضة دالك <معارض> كان يا عيامي حلقة أي قبان أيان دبت بحيا أي شاقين إن أي دونان macaaradka dalka kenya ayaa dibadbaxyo ka dhan ah dawladdaa dib u bilaabi doona labada bisha may waxaa sidaas wakaaladda wararka f b u sheegay afayeenka hogaaminaya macaaradka dibadbaxyadan ayaa la hageeyey kudhowaad saddex toddobaad kadib markii ay dawladda ayaboohday wada hadallo waxaan dibadbaxyadan dib u bilaabi doonaa labada bisha may ayuu yidhi daniel oyongo oo afayeenka raila odinga oo abaabuliyey dibadbaxyadii bishii tegtay waxayna dibadbaxyadan ka bilaaban doonaan nairobi ayuu yidhi oyongo afayeenka mucaaradka ma, ma usan sheegin sababta ay mucaaradka ugu baaqeen in dibadbaxyo dib loo bilaabo hase yeeshee mucaaradka ayaa hore uga digey inay sidani dhici doonto haddii aan horumar la ka hor taaban kara la laga samayn wadahadallada odhinga ayaa hogaaminaya dibadbaxyada ka dhankaa dawladda isagoo ku doodaya in lagu shubtay doorashadii madaxweynaha ee bishii ogost iyo sidoo kale waxauu ugu yeehay in dawladda ay ku guuldaraysatay inay wax ka qabato qiimaha nolosha ee sare u kacday saddex qof ayaa ku geeriyooday goobo ganacsina waa la bililiqaystay saddex maalmood oo bishii tagtay ay socdeen dibadbaxyo rabshado watay oo ka dhan ah dawladda cadda talada dalka haysa sidoo kale booliska ayaa laba qof ku toogtay magaalada kuzumu halka sarkaal boolis uu u dhintay dhaawacyo ka soo gaaray isku dhacyo ka dhacay magaaladaasii sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalku bishan horaanteed oodhinga ayaa ku dhawaaqay in la hakiiyey dibadbaxyada kadib markii madaxweyne williyam ruut uu ku baaqay in wada hadallo lagu xalliyo dhibaatooyinka jira madaxweynaha dalka ayaa soo jeediyay in la abuuro guddi baarlamaani oo labada dhinaca si ay uga shaqeeyaan walaacyada la xidhiira hanaanka doorasho odhiinga ayaa soo dhoweeyey xaalka nabadada ruuto hase yeeshee waxa uu sidoo kale ka digay waxaan xaq u leenahay inaan ku baaqno dibadbaxyo haddii hannaankan uusan midho dhalin ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ethoobiya doctor abiy axmed ayaa sheegay in toddobaadkan gudihiisa ay ka dhici doonaan laba dhacdood guud ahaan dalka ethoobiya kuwaasi oo midda koowaad uu ku sheegay in madaxweynayaasha deegaanadu ay tegi doonaan magaalada maqale ee deegaanka tigre halka tallebaadna uu ku sheegay in nidaam dib u heshiisiina uu u furmi doono kana furmi doono dalka tanzania ururka xoreynta oromiya iyo sidoo kale dowladda federaalka etoobiya ra-isul wasaar abiy axmed ayaa hadalkan ka jeediyey mar uu ka hadlayay munaasabad ka socotay ardhisababa oo lagu aqoonsanayay danayayaashii doorka ka qaatay sooafjiridda dagaalkii labada sano udhexeeyey dowladda federaalka iyo ciidamada tigreega iyadaoo lagu joojiyey heshiiskii nabadeed ee lagu saxeixay biritoriya bishii noofembar lbakun iyo lbay laaaanra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in toddobaadkan soo socda ay dhici doonaan laba dhacdo oo midda koowaad ay tahay in dhammaan madaxweynayaasha dowlad deegaanadu ay u safri doonaan maqala si ay gacan uga geystaan sidii loo xoojin lahaa heshiiska nabadeed dhacdada labaadna waa in wadaxaajoodka dowladda iyo ciidamada xoreynta oromiye ee ola dowladduna u taqaano shena uu ka furmi doono tanzaniya maalinta beri ah ayuu yidhi ra-iisul wasaare abi axmed oo hadelkiisa sii wata ayaa sheegay in dowladda iyo shacabku ay rabaan in ay wadaxaajoodkan soo afjaraan dhanka kale ururka oroma liberethion army ee loo yaqaano ola ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in ay qirsan yihiin hadalladii uu axaddii ra-iisal wasaaruhu ka jeediyey madashaasii kuwaasi oo ahaa in salaasada soo socota ay wadaxaajoodka ka bilaabi doonaan dalka tanzaniya wuxuuna ururku yidhi waxaan xaqiijin karaa in taliska itoobiya uu aqbalay shuruudahayaga ku aadan wadaxaajoodka nabadeed si kastaba ha ahaatay ururka oolo oo shantii saneee ugu dambeysay dagaal kula jiray ciidamada dowladda oromiya ayaa sheegay in ay si adag uga soo horjeedsadeen magaca ururka lagu magacaabay ee sheena oo ah eray dowladdu inta badan ay u adeegsato kooxdaasi ayaanla cabdiraxmaan xaashi shakaal t v dowladda turkiga ayaa sheegtay in labaatankii saneee ugu dambeeyey ay horumar weyn ka sameysay dhinaca waxsoo saarka warshadaha sameeye hubka labaatankii sano ee lasoo dhaafay turkiga waxa uu horumar la taaban karo ka sameeyey dhanka warshadaha difaaca isagoo hoosu dhigay ku tiirsanaanshaha dibadda ee uu ka ahaa siddeetan boqolkiiba ilaa labaatan boqolkiiba ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi isagooo ka hadlayey axadii xafladda bixintaah taangiyada cusub ee atlay ee loogu talogalay ciidamada qalabka sida ee turkiga asi ay u tijaabiyaan waqooyi galbeed ee sakarya madaxweyne rajab dayib urdogan waxa uu iftiimiyey in hadafka turkigu uu yahay inuu si buuxdo ugu madax bannaanaado warshadaha difaaca waxaan hoos u dhignay ku-tiirsanaanta ajaanebiga ee warshadaha difaaca siddeetan boqolkiiba ilaa labaatan boqolkiiba waqhti gaaban sida labaatankii sano ee lasoo dhaafay tirada mashaariicda difaaca oo ahayd labiyo lixdan keliya sannadkii labadii kun iyo labadii ayaa maanta koru dhaaftay todobo boqol iyo konton ayuu yidhi erdogan agaamiyaha turkiga ayaa sidoo kale sheegay in iyada oo guud ahaanba miisaaniyadda turkiga ee mashaariicda difaaca ay ahayd shan dhibic shan bilyan sannadkii labadii kun iyo labadii hadda ay gaartay shan iyo toddobaatan milyan oo mashruuca oo ay ku jiraan habka kandaraaska erdogan waxa uu carabka ku aadkeeyey in wax soo saar kasta oo lagu horumarinayo warshadaha difaaca ay ku jiraan dadaalo dheer oo sannad ah Tani. waa sida mid kasta oo ka mid ah u c fyadeenna gaadiidka dagaalka ee aan duuliyaha lahayn oo maanta dunida oo dhan ka jira gawaarida gaashaaman ee dhulka maraakiibta dagaalka gantaalaha iyo sidoo kale nidaamyada kale kale oo aada loo majeerta ayuu yidhi master ordogan waxa uu noqonayaa waddan wax-soo saara warshadaha difaaca iyada oo waxsoo saarkeeda ay isticmaalaan ciidamo badan madaxweynaha ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in ay ka go-an tahay إن سي لبجي باران دادال كاللغو هرمارنايو ورشدها الدفاعي قلبين إذا مضى مضا أحمد عبد الرحمن آذن أحمد تولي تي في عيد مضى صوماليا جنرال أدواء أي شيغي إن عيال ويروك اللي بسن دريسك عيد مضا أي دباتة أقو قيستان دريسك عيد الشعب كاها كنو المقالة مقدشو ينواحي قيدبا وحنا بأمرك فرصة دان قاليقا إنه نقفع إيديستو شعب بيقى صوماليين قبالة دقار

oo burcad ah oo dareeska ciidanka dareesya u eggahanaya oo isticmaalaya oo dadkii soomaaliyeed dhibaataynay oo dhacaya oo dilayaa jira in aan wax ka qabanno waa mas-uuliyadna saaran inti karaankeena hedna waa ku jirna lakiwaxaan rabnaa dadka omali dada noucaas ina jiraan ina ogaadaan inay wa nagala qabtaan inay nagu gacan siiyan sida a looga aba aaaloa